Assalamu alaykum. Maalmihii u dambeeyey ama bilahan u dambeeyey moojeenad u fiirsatay in labada dal ee wada adduunka isugu faana ee Ruushiya Maraykan ay si u kala dhaweysanayeen muslimiinta iyo islaamka. Biden iyo Putin mid waliba uu soo bandhigayay xadiisyo Nabi Maxamed laga soo wariyey aayado Qur'aana in bulshada islaamku ay yihiin kuwo wanaagsan, ay yihiin lafdhabarta dalkooda. Caasimadoodana ay Maraykanku ogolaadeen salaad jamaaciya in barxadaha ugu waaweyn muddood lagu qabto, Putinna masaajidada ugu waaweyn uu dhisayba labadooda mid waliba kitaabka Qur'aanka uu xafiiskiisa dhigtay. Xaaladahaas oo kale, dadka aan waayaha iyo gedgedoonkooda u bislaani markiiba waa kuwa la soo booda. Subxaanallah, gaaladii oo qirisay in islaamku wanaagsan yahay. Subxaanallah, madaxdoodii oo islaamka ammaanaya. Subxaanallah, subxaanallah. Laakiin qofka garaadka baxsan ee wax fahansani markaaba habdhaqanada nimankaas iyaga ah calaamad su'aal ayuu saarayaa oo uu odhanayaa ujeedka ay ka leeyihiin waa maxay, maxay ka doonayaan, maxay maanta islaamka ugu biratamayaan, iyada oo mid waliba uu islaamka dagaal la soo galay oo Putin tiraba shan dagaal in uu bulshada islaamka ah la galay ay taariikhda ugu xusan tahay. Baydhanna uu ilaa iminka ku goodiyayaba ama uuba ku booteynayo inuu Soomaaliya ku duulayo oo dal islaama ah, maxay haddana u soo dhaweysanayaan islaamka? Maxay saayadaha Qur'aanka iyo xadiisyada Nebiga maanta u qaadaa dhigayaan? Ma islaamka ku cusub? Ma iyagaa soo islaami raba? Mise qorshe iyo taxtax kale ayaa soo galay islaamka oo ay ka dhex diyaarsanayaan? Haddii aad ahayd muslimka, subxaanallahdu ay ka soo horreyso markaad aragtay arrimahan ama aadan isweydiinin waxbaba adiyo yeelka. Haddii se aad tahay muslimka, calaamad su'aasha arrimahan saaray, ku soo dhawow barnaamijkan aynu qodobkaas ku lafagurayno. Ku soo dhawow fahanka shaxda ay dadka isha dheeri un fahmi karaan ka hor 200 sano. Qarxii saraha mataanaha ayay bilaabantay masriixiyad weyn oo islaamka ka dhan ah oo lagu sumcad dilayo cadowga koowaad ee guud ahaanba caalamkana lagaga dhigayo iyada oo loo marayo laamaha kala duwan ee midiyaha iyo filimada, waxaana dhalatay foobiya cusub oo shucuubta mangaabka ee ay dowladahoodu hadba dhan farta ugu fiiqaan ay ka qaadeen islaamka, waxaana uu ahaa qorshe la diyaariyey oo markii laga takhalusay suufiyeedkii ee laga soo jeestay isaga lagana soo kabtay loolankii loo soo jeestay islaamka, sidii muslimiinta dhigaha looga garaacayey maalin bedelalkooda mid loo duminayey ee sumcadda looga dilayey, ayuunbu caalamka galbeedka oo Uncle Sam ama Maraykan hadba sidaad u taqaano uu garwadaa ku baraarugay awood gub oo Ruushi iyo Shiine ah oo aan la dhayarsan karin oo saaxaddii loolanka mar kale kusoo labaysay, taasoo sababtay isbeddel dhan walba ah in Maraykan uu sameeyo. Lana arko isagoo bedelay siyaasadiisii ka dhanka ahayd islaamka iyo islaamofobiyada ahayd. Duqas Joe Biden waxaba uu bilaabay inuu soo xigto Qur'aanka iyo xadiisyada heer uu kasbaday quluubta muslimiinta duqamada ama kuyuudka ah ee aan waxba fahmin ee dhuhanayaasha ah, ayna u maleeyeen inuu soo islaami rababa caadifadoodana uu ku hantay. Haddaba si aynu u fahanno xaadirkan aynu joogno iyo qorshayaasha mustaqbalka la diyaarinayo, waa mahuraan in aynu gadaal ugu yara laabanno taariikhda iyo sooyaalku sida ay u soo dhaceen ka hor ogsigii dagaalkii koowaad. Waxaa si walba gaaladaas galbeedka ay u qorsheynayeen inay ka takhallusaan khilaafadii Cusmaaniyadda si isku xidhnaanshiyaha caalamka islaamka ka dhexeeya uu meesha uga baxo oo mid walba halkiisa budh loogula dhaco, waana la isu bahaystay. Kadib markii qorshahaasi uu hirgalayna, waxaa la damcayna awoodda adduunka Maraykan laga dhigo, waxaana la isku baabi'iyey Yurub oo isxasuuqday. Soofiyeedkiina waxa uu ahaa kaaliyaha caawinayay Maraykan. Markii uu Maraykan taas ku guulaystayna, waxay iswaajaheen awooddaas u dhigmaysay ee Soofiyeedkii. Loolan adag kadibna waxa u soo baxday Maraykan qaabka ugu wanaagsan ee uu uga adkaan karayo Soofiyeedka inay tahay inuu adeegsado kaadhka muslimiinta jihaadiyiinta ah. Jabkii Soofiyeedkuna waxa uu ka bilaabmay markii ay Islaamiyiinta iswaajaheen ee Afghanistan uu galay. Kadib waxa uu dareemay Maraykan in Islaamiyiinta ay yihiin halis kale, waxaana markan ay toos isu waajaheen Islaamiyiintii oo ay noqotay kaadhkooda inuu ka takhalluso. Siyaasaddaas halkaas qarni ee idlaaday ina soo martay waxay soo koobaysaa waxa maanta dhacaya, oo cadowgii shalay ayaa saaxiibka maanta noqon karaa, saaxiibka maantuna cadowga berri ayuu noqon karaa hadba sida ay danta u dhacdo. Balse 20-kii sano ee u dambeeyey awoodda iyo xoogga galbeedku waxa uu dul dhigay islaamka. Maruu la dagaalamo, maruu ideolojiyado qaldan ku furo, maruu fikirro qaldan ka gudbiyo, af iyo adinba islaamka ayuu kula dagaalamayey. Waxaana muddadaas uu ilaaway awoodaha dhanka bariga ka saaran ee Ruushiya Shiine,
oo iyaguna aan fursadaas dahabiga iska dayicin ee sida ay tahay uga faa'iideystay oo lagu baraarugay iyaga oo awood u dhiganta aan waxana markii uu bilaabay Mareykan inuu labadaas cadaw ee cusub waajaho waxana uu ku qaaday weerar siyaasadeed iyo dhaqaale oo cunaqabtay noocaa iyo mid ciidan oo Ruushkana Ukraine afka ka galiyay Shiinana uu Taiwan ku arshaarsheenayo balse markaas ayay u soo baxday in kaarka dahabiga ee Mareykan adeegsan kara uu yahay Islaamka oo sidii Soofiyeedka uu ugu dumiyayba ay iminkana awoodahaas bari ugu dumin karayaan galbeedka oo dhan Islaamka ama ugu yaraan ay ugu caabin karayaan oo aanay halkaas soo dhaafaynin waxa uu arkay Mareykan in qaabka uu maanta isaga dhicin karo labadaas awoodood uu yahay in 2 bilyan oo muslimiina uu ka horgeeyo Ruushiya Shiine halkaas ayay ka bilaabantay hadalhaynta wanaagsan ee uu Biden la golayimi ee Islaamka daarani oo muddada 5 sano ka badan ee Shiine uu muslimiinta u yigoorka waxyaabaha laga soo tabinayo ku sameynayay ma aanu hadal Mareykan danna kama aanu gelin wixii ay Ruushka iyo Putin ku sameynayeen muslimiinta Shiishaan iyo Suuriyana afkaas juuq kama aanu odhan balse maanta markii uu dantiisa ka dhexarkay ayuu Islaamku noqday mid wanaagsan oo wada noolaanshaha caalamka ka talinaya muslimiintu inay yihiin dadka ugu badan ee diintooda ku dhegan ayna jecel yihiin oo ay u dhimanayaan ayna mahuraan tahay si uu awoodahaas kale ugu waajaho inuu gacaltooyadooda kasbado mashaaciirtoodana uu hanto waxna uu uga faa'iideysanayaa inuu cadhada muslimiinta ku jeeyo Ruushiya Shiine iyo qodobka labaad oo ah inuu muslimiinta dhankiisa marsado oo uu ka dhigo dagaalkan uu guub ee uu geli doono hubka uu adeegsanayo markaasuu bilaabay Biden inuu muslimiinta u ogolaado inay salaad jamaaciya oo nuuceedan hore loo arag ku tukadaan barxadda ugu weyn ee New York inuu ka hadlo mahdiga inuu aayado quraana iyo xadiisyo nabiga sallallahu calayhi wasallam ka sugnaaday soo deliishado inuu xaflado u qabto rabadaantii muslimiinta inuu ugu hambaliyeeyo ciidaha muslimiinta iyo waxyaabo lamida arrimahaas oo muslimka cute-ka ah oo dhanba ilowsiiyey wixii qarnigii u dambeeyey ay guud ahaan reer galbeed iyo gaar ahaan Mareykan u geysteen haddana muddo yar kadib waxay dambi ka dhigeen erey bixinihii iyagoo ikhtiraaceen islamofobia iyadoo kongreska Mareykanku uu qorayo qaanuunka ilaalada muslimiinta waxaasoo dhamina jacayl iyo kalgacayl kama aha ee waa u naqtiinka iyo dib u soo ceshiga qorshihii muslimiinta midowga Soofiyeedka loogu dumiyey muddo ka hor iyada oo la leeyahay jihaad uu cadowgiina iska dhiciya waxaana uu doonayaa Mareykan in ka hortaga awoodahaas cusub ee Ruushiya Shiine ee soo kacaya uu dhan uga adeegsado 2 bilyan ee Islaamka iyo dalalkooda dhanka kalena uu Yurub uga adeegsado isaguna uu mar walba halkaas badaha dabadooda guusha ka hanto balse markan waxa isbedelay qorshahaas hore loogu soo guuleystay in badan oo ka mid a Ruushkuna markan uu ku fahmay Mareykan Putinna isla qorshahaas mid u dhigma ayuu la dheelay isaga oo habkiisa u gaarka ah maraya waxa uu isaguna tallaabooyinkiisa ka bilaabay mujaahidiinta adag ee Shiishaan inuu jihaad ugu baaqo isagoo uu sii maraya wiilkiisa Ramadan bin Putin baaq keliyana ma aanay ahayn ee si uu qulubtoodana u hanto waxa uu ku dhawaaqay in Islaamku yahay diinta labaad ee dalka Ruushka waxna uu marar badan soo muuqday Putin isagoo quraanku hor yaallo taasoo muslimiin badan oo cute u dagtay isaguna isla labadaas qorshe ayuunbuu ka leeyahay oo ah inuu dhanka hordego tallaabadaas Mareykan oo aanay muslimiinta iswaajihin dhanka kalena laftiisa uu iyaga u adeegsado oo uu muslimiinta ka dhigto hubka uu galbeedka oo dhanba ku garaacayo maalmihii dagaalkan Ukraine uu bilaabmayba muuqaladii ugu horreeyey ee aynu ka diyaarinay istaraatiijiyadaha aynu kaga faalloonaynay waxaa ka mid ahaa in Mareykan iyo galbeed ay og yihiin awoodda qura ee ay ku waajahayaan awoodahaas barigu inay tahay Islaamka weliba qolada jihaadiyiinta ah madaxda iyaga taabacsan ee ay xilka ku ilaalinayaanna ay iswaajahayaan oo ay meesha ka saarayaan waxaana ugu horreeyey madaxdaas la daadinayay Cimraan Khan oo la dareemay in uu dalkiisa iyo muslimiintaba u jahaynayo dhanka saldhigga bariga qorshahaas galbeedkuna uu halis ku yahay kuwa carabta iyo Mareykan wixii dhex marayna waynagii ogeyn iyaynu arrinku gaadhay in taleefanada la isku dhegeysto muddo dheer ayuu Mareykan u adeegsanayay la dagaalanka iyo duleynta muslimiinta madaxdooda u talisa maantana madaxdaasi uu meesha uga saaro muslimiinta ayuunbuu u adeegsanayaa muslimka isweydiinayay sababta ay waxaan u dhacayaanow waa taas xaqiiqadu ka u arka Biden iyo Putin inay soo islaamayaan ama ay muslimiinta jeclaadeenowna waa taas xaqiiqadu inaguna mar walba waxaynu leenahay ilaahay afartaas Mareykan iyo Ruushiya Shiine iyo Yurubba ah waa cadowga Islaamka iyo daalimiin ee daalimiintaas madaxaysu geli annagana annaga oo bid qabna naga dhex saar wasalaamu calaykum.